بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو وعن ونكسن داود يال ميلو البوتوكتان كسو دوادا وركا صومالي كابل تيفي وينكا جاي معنا يا استوديا وكلي هاي مقدشو قد بدأت قد داود دون تان كود وقدر كو وعنا وحا كم من نقنية محكمة عيدا مضى أول سوء تاقي حاسس كحب نصر وكتر سنة الشباب كوميشن كدور شوين كصومالي لان وركا صوصاري ديار قرو كدور شد مضى احتنمة صومالي لان وحقرد كميد كميدة بيلاها الصوماليات وقعان كسو ساري موران كتاقن رولكويا لادولايد كمودشو مركان نهاديان يقنو قار كميدة قدبادة ورانكا ديبادين كوكو تلقلنانا وحا كميد نقونا ياه إيران او ديارينا يسايس بهايسي عسوبسي يغوهر تكتوير رادة إسرائيل قدباداس يقدباكا ليو انتاسي كفافا سانا يدقودا ودونتان ورانكا يقا او ديار كروبة dal iyo dibadba kaga adeego visa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada ayaa la soo taagay xaasaska xubno sare oo ka tirsan kooxda al-shabaab sida faahfaahinta warkani uu ku eegay wariyaha Saleeban Raage maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta waxay fadhi ka yeelatay kiiska xubno ka tirsan kooxda al-shabaab si gaar ah xaasaska xubnaha u dhaxa si gaar ah xaasaska xubnaha sare ee al-shabaab gabdhahan maxkamadda ka soo muuqday waxa la soo qabtay iyagoo gaari si saaran kuna wajahan dhulka hoodka ah si ay halkaas u tagaan isla markaana ay u qaabilaan raggii ay u dhaxayeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo xubno kamida garsoorka ayaa su'aal weydiiyay gabdhaha waxaana gabdhu ay qirteen inay ahaayeen xaasas al-shabaab isla markaana dhulkaasi hoodka la waday ama shabaab mi ilaa qismkee shabaab hayad kaga to shugarna isgusiteen maxaa u dhashay intuu jooga wax ma u dhalin hayad haddana albuur jooga انت كنت من ادري شبيله هوس غارهان قريولي ياكو هكا يعني انت قريولي وصبحت قلت لي سعيد بور انت اللي جالس تحل بوسي وصبحت روشك يا صبحت حتى على الدنيا يا صباح علي ما هذا بوس تجيب اي ياكو هكا اوكي How's it going? I can roll. So I can do. Yeah? I can do. Ah, I can roll. I can do. xafiiska xeeralinta ciidamada qalabka sida oo kiiskan soo oogay waxa uu maxkamadda ku soo bandhigay
xubnahan la soo taagay maxkamadda eedaha loo haysto iyo xukunka ay mudan yihiin. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeglow, Buurhakka, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safrayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda, ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ayaa laamaha amniga qabteen, waa la wareystay, waxay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay, ayay waxay sheegteen meel kale oo ay u socon, ayay sheegteen xubno ka tirsan argixisada oo ay xiriiro taleefan la sameeyeen oo la og yahay, ayay haddana ka been sheegeen in Al-Shabaab aysan u socon ayay ka dhigeen. Balse markii la qabtay, baaris dheer lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday xogtii saxda ahayd. ayagana markii maxkamadda darajada koowaad aan hor keenay fadhigii koowaad, qiraal ayay ka hor sameeyeen mid walba inay u socotay Al-Shabaab ninkeeda uu yahay. Sidaas awgeed, jaaniska hadda maxkamadda horteeda ay siiyeen, xataa qaarkood been ayay ka sheegeen oo gaalkacyo inay u socdeen ay sheegeen, iyadoo la ogyahay boosteejada gaalkacyo inaan laga soo qaban oo Galgaduud ay u socotay, gaar ahaan baabuur u socota Ceelbuur ay ahaayeen. Saa darteed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha shanta ah marka laga reebo qayb ka mid ah oo aan qaangaar ahayn, sida Faadumo Maxamed Aadan oo 16 jir ah, Maryan Maxamed Samow oo iyadana 17 jir ah, saddexda kale ee afarta kale waa qaangaar: Faadumo Xasan oo 26 jir ah, Iisho Cismaan 22 jir, Xaawo Aadan 20 jir, Mulki Maxamed 18 jir, bacdama ay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Koox ka tirsan argixisada Al-Shabaabna ay u safrayeen oo ay qariyeen xubnahaas, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeenay. Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa war ka soo saaray diyaargarowga doorashada madaxtinimada Soomaaliland. Maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii 10-aad 2024. waxaan saaka joognaa airportka Ciyaal International Airport, oon halkan ku soo maaragtay dhoweyne, isla markaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada. Ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kale oo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga cadeynaa bulshada reer Soomaaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay dibadda ka imanayay 90% ka badan ay yimaadeen. Waxa arayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kula iman doona. Taasi waxayna tusisaa in doorashadu ay xilligeedu ku dhacayso. Qof waliba uu soo dhaweysta kaarkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururadan waxaan ku leenahay cod, aynu weydiisanayna cid waliba cidda ay ku qanacsan tahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo ka soo jeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban, iyo inay ilaaliyaan habdhaqanka guud ee ololaha iyo doorashada. Si guud waxaanu qaadanay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaduna waxa weeye in si ilbaxnimo ah waxa weeye ololaha loo galo, haddana codbixinta si nabad aynu uga cadayno. Soomaaliland qurux badan oo dimuqraadiya, waxa weeye dadkooduna horumar ku gaadhaan. Waxaa u noqonaysaa ololaha socday imikaba dhowr cisho hore ay dhaceen, muddana ay harsan tahay. Inaan halka baaq uga diro ummadda reer Soomaaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdoonya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boorarka asxaabta qaranku iyo ururadu ee siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo, qof kasta oo faldibiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka reer Soomaaliland oo runtii dadaal badan muujiyey iska jawalkii iyo waqtigii ay noo qabteenna ku yimi alaabtii ku keenay, islamarkaa ilaa maalinta ugu dambeysa doorashada lagu dhawaaqayna timetable-keedii iyo tallaabo kastoo la qaadayo sameeyey, nala wadaagay. waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay, in wax shaki aanu jirin in doorashada la galo, loo diyaargaroobo, qof walibana kaarkiisa doorashada inuu soo dhaweysto, qofka ciddu doona ha u odeeyo. Dimuqraadiyaddii aynu qaadanay yaan laga tegin, wax qabyaalo la yidhaahdo yaan lagu codaynin. Ha lagu codeeyo
si dimuqraadiya qof walba cid uu taageersan yahay cid uu doonayo ama uu ku qancay political programkii ay u soo bandhigtay inuu qof walba raaco oo ku codeeyo saaka oo ay taariikhdu tahay 22 bishii 10aad 2024 waxaanu ciyaal international airport Hargeysa ku soo dhaweynaynaa qalabkii ugu dambeeyay ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu galayay annaga oo commissionkii iyo xubnihii task force-ka ururada iyo xisaabta qaranka ka kooban annu halka ku qaabilayno runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyay wax kale oo noo hadhay oo muhiimihii ma jiraan arrintaasina waxay ka tarjumaysaa inay dhammaanba maadaama agabkii noo dhammaystirmay loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo waqtigeedu dhow yahay maxaan ku dhahdaa waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaar galoobaan doorashada si nadiifa oo maxaan ku dhahdaa bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya waxaa idinka codsanaynaa dadweynaha reer Soomaaliya codbixiyaasha inay xaq dhowraan la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa go'aan ka soo saaray muran ka taagan dhul ku yaalla haduleedka magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdixafiid Nuur Barre ayaa noo haya xogtan dhul abeed waaye meeshaan dhul abeed waaye ab isaaqa la yiraahaa burdheera la yiraahaa xaaji cabdiya la yiraahaa nimaanan geedahan saas u tilmaami karin inuu biriga diyaarad inta wax ku cabirtay dadka deegaankii u dhashaanahay dhaxal awoobaan joognaa waan ku dhimanaynaa waxaa dhab naga ah san fallaaraha u wadanno marka caqligal ma tahay dhargaadii burjikadaada halkuu yaallo yaan kaa qaadanayaa dhargaygii burjikadaydaan soo dhiganayaa isimaatinkan ballaaran oo ka dhacay deegaanka burdheere oo ku yaalla xuduudda degmooyinka Hurwa iyo Gubadley ayaa waxaa isugu yimid dayaal dhaqameed haween culmaudiin dhalinyaro iyo guud ahaan dadka deegaanka iyagoo caddeynayay in ay iyagu yihiin milkiilayaasha dhulkan oo dhowaan ay soo baxeen dad sheeganaya waxgaradkii odayaal dhaqameedkii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulanka ayaa caddeeyay in dhulkan iyagu ay milkiyadeeda leeyihiin islamarkaana uu yahay dhul dhaxal ah oo afka ab ay deganaayeen islamarkaana aysan jirin cod ku sheegan karta iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka garbaxaan cod kasta oo dokumenti sax u haysata laakiin aysan aqbali karin in warbaahinta la soo istaago iyada oo milkiyada dhulkan la sheeganayo waxay furan u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo dadka dhowaan hadlay ee sheegay inay dhulkaasi milkiyadeeda leeyihiin islamarkaana ay haystaan dokumenti asala waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay isimaatinka ee warbaahinta la hadlay waxaanu isugu nimiday burcadan oo magaceeda la yiraahdo kax cali la yiraahdo haddii ilaahay ku idmaayo waxaan ka cabanaynaa maanta oon meeshaan isugu nimiday dhulkan saad ogtihiin soomaalidu haddii ilaahay qadro dhulka way wada leedahay waana kala leedahay meeshaan aan joogno dadaa iskale waa la og yahay haddii ilaahay ku idmaayo waxaan meediya ka arkaynay dad anagaa la dhahayo qaylaaya haddana warka hore eed iyo cay ku daraaya anagu ma rabno inaan cidu gudub waxaad gudubna inaan cidayna ma rabno dad waaweynaan nahay waxaan rabnaa inaan maaragtiya waxa jira sheegno dhulkan dadkii lahaayaa jooga haddii ilaahay ku qadiraayo sida la wada ogyahay dowladdu og tahay haddii ilaahay ku idmaayo dhulkan waxaa mataqaanaa la kansalamar dhowr jeera la kansalamar yo lamay saddexa la kansalaayay maxkamadda og gobolka og haddii ilaahay ku idmaayo dadkii lahaaya dhulkan jooga waxaa soo geli kara dadkii lahay qofkii kala macaamila amba sadaqaha ku siiyo ama beesaha ka qaato khayaarkiisa uu leeyahay laakiin in korka looga soo degto ma cunanto arrintaasu waxaan leeyahay arrintaas laga waantoobo waa aqal celinayna dadka qaylaha waxaan leenahay walaalahaynow sidaasi ka duwan wax ku jirshaan leenahay idinkoo mahadsan waddanka dowlaha ka jirta dowlad markay ka jirto cid wax le oo xaq ku sheegaysa sharciga furan sharciga in lagu kala baxo ee sharciga ay haday wax sheegahaayaan waxay sheegaan sharciga had tageen laakiin inay yimaadaan dhulka ay yimaadaan dhulkaan aan leenahay meedii wax lagu ma yeesho meedii wax ma lagu yeelan karo waxaa wax lagu yeeshaa lahaansho ka timiday fooliyo baaga dambo
dhulkan dadka ma wada lahan dhulka waa la wada leeyahay sida nabadoonka iga horreeyay oo uu sheegay dad dhulka ma wada dhexeeyo aniga hadda meeshaan aan ku dhashay gaalkacyo haddaan tago amaan dhuuso ma reeb tago ma dhihi karaa meeshaanaan maaragtay iisheeg wax igaaga dhex jiraan ma dhihi kari qofkana xaquuqda iyo ixtiraamka aan aniga leehay ay iyada leedahay aan anigana leh taas waxaan rabaa walaalahayn laguma yeesho barabaganto iyo tukumiiti oo feelsa oo mar hore qadka ka baxay laguma yeesho tukumiiti qofkii wadato ha aado sharciga waddanka sharciga uu leeyahay gubernator uu leeyahay waxa uu leeyahay madaxweyne uu leeyahay waxaan rabaa marka xadgudub dambo inuusan dhicin waa u aqli celihaa inay dadka mas-uuliyiinta oo ka dhashay dhulkan u dhashay aan la aflagaadayn oo 24 hours aflagaadada lagu wado taas horta waa ka waaniha nimankan walaalahayna waxaan kale hadday wax sharciga wataan waa soo dhaweyheyna ha yimaadeen meesha lagu kala baxo oo sharciga joog goofahan dadkii iska lahaay dowladdii maxamed siyaad barre way kula diriireen ayagoo la boobaayo dowladdii markaas jirtana wareegtay ka soo saartay oo ah cid kasta goofkeeda waa in lagala heshiiyaa ilaa samanka hadda aan ku jirno ilaa wakhtigaasna cidaan goofkeeda lagala heshiin lagama qaadanin waxaan rabnaa dadka milkiyadda sheeganaya dhulkan kaxaali iyo burdheere iyo surur iyo faragooy iyo abisaaq milkiyaddeeda heerka iskale waa la yaqaanaa in shir jiraa cid la qabtee qol la isku xiro amba saxaafad iyo loo yeero la yidhaaha dacwadan iyo dacwadaana qabnaana milkiyad lagu heli maayo dhulka waxaan rabnaa meesha aan taagannahay iyo meelaha aan sheegayno dhammaantood dadkii iska lahaa gadaasha ay naga taagan yihiin annagoo codkooda ku hadlayno ayaan waxaan rabnaa wararka mar kasta nagu soo laalaabanaya ee dhulaan nalaga boobaa ah wax kama jiraan waaye dadka deegaankii u dhashaannahay dhaxal awoobaan joognaa waan ku dhimanaynaa waxaa dhab naga ah saan fallaaraha u wadanno adduunyadani annaga fallaarta dowlad militariyan kale hor tagna xoogan ku dhannaa ma dhihin laakiin inaan waxayna leenahay caddayhe ninkii wixiisu waa ku dhintaa ninna wuxuu lahayn kuma dhinto markii aan ku dhimanaynay waxay ahayd waxaan leenahay berigan hortii naga joogtaa ninkiina dulmaaya ha naga leexdaan leenah maanta goofkaa ninkii abka dhaxalka ahaayaa jooga awogay ama abkoogay 1800 iyo afartii uu dhashay 1904 1804 markuu talyaaniga soo galaya beeray noo ahayd oo muxogaa noogu yiilay waagana beerteennii iyo muxogeennii iyo waxaweye iyo maaragtaa dherigeennii iyo burjukadeenniyaa taalla marka caqligal ma tahay dherigaada iyo burjukadaada halkuu yaallo yaan kaa qaadanayaa dhergeyga iyo burjukadeedaan soo dhiganayaa absolut waa waxaan dhici karin waa riyo waa madadaalo waxaan rabnaa oon diyaar u naho qodobka kale ku labaynayaa annaga maxkamaddu waa mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka banaadir oo cali ugaas cabdulle u horreeyey oo dhaqan gelshay sharcigan sanad yeesho waa mahadsan yahay jannadii allah ka waraabsho cumar finish waa mahadsan yahay mudane doctor yuusuf xuseen jimcaale ee ilaalishay xaquuqda deegaanka iyo goofaha sharcigaasna ku dhaqmay isagana waa mahadsan yahay madaxweynaha dalka waa mahadsan yahay maxkamaduhuna waa mahadsan yahay annagu sharciga aan ku qanacsannaha una yeeri mayno wax waxaan rabnaa sharcigaas waxuuna sii haayo oo mahan dhul abeeda dhul abeed waaye meeshaan dhul abeed waaye abisaaqaa la yidhaahaa burdheeraa la yidhaaha xaaji cabdiyaa la yidhaaha nimaanan geedahan saas u tilmaami karin inuu beriga diyaarad inta wax ku cabirtay dukumiinti marya habaaba oo ula tago ma yeelayno waxa waaye dadkan waxaa ku matala baarlamaanka iyo dowladda xildhibaan ismaan maxamed maxamuud ismaan xaadool ismaan dadkaagii waayay ku dooran lahay sanduuqi meeshaa dhiga laheed waaye hadda kagaar sharciga adaa dadkan ku matalee baarlamaanka tag maxkamadda tag yaanan warqada lala roonaayo deegaan beena lagu dhisanin xildhibaan dadkaagii iyo deegaankaagii qodka difaac cabdixafiid nool wararka telefishinka somali cable muqdisho
مركان هديان فيرنو قدبدا هديبدا إيران أو ديارين إيسا إسبهيس عصوب السي وغهر تكتوير رضا إسرائيل إيوه وراركي وقدن بيئي عالم كو حالة ديارة وريهن صالح علي محمد حقيار ما ديبدا مريكن كأنتونيو بلينكي أيا مانتو بوغشة كتاقي مغالدة تلافيف بوغشة دي كوي تبناتن يمركي وقرحي دقال كإسرائيل غزا حلي ولي السعودان دلبات كاكو آدن إن هشيز حب الجوجين اللقارو بلينكي نوحو كالهضل دونار رز الوزارة إسرائيل بنجمين نتنياهو مسؤولين تكالي صورتا قلما دا إلا رقاجيو بلينكي وحو كالهضل دونار رز الوزارة إسرائيل مسؤولين تكالي صورتا قلما دا إلا رقاجيو ودا حاجو اللقو دونو يو اللقو قارو هشيز إسلافسي محابيس يسو أفجري دا دقال كغزا يدو يسير دارتاين لا يريو ويرادة لفيلة يوين إسرائيل يكو قادو إيران بلينكي وحو كالهالي دونار وزارة إسرائيل بنجمين نتنياهو يمسوليون تكالي صور تقال نمادا إن لدقاجي وذا حاجود لغو دونو يوين لغو غارو حشيس محابيس إسلافسي يسو أفجاري دا دقال كاغزا يدو يسير دارتاين لا يريو ويرادة لفيلة يوين إسرائيل يكو قادو إيران إيين لهلو حال معقول لغو دمين يو دقال كاللبنان واحد عريمها الدبدة مريكن كايا قدو واقضيين سعودال كابلينك باريق الدحي وكبلا بندونو إسرائيل لكن ميسا شيغين دلالك كالي وسي maridono wax daarimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in socdaalkan la filayo inuu sii socdo ilaa Jimcaha iyadoo Blinken uu kala hadli doono wadamada uu tagi doono muhiimada ay leedahay joojinta dagaalka Gaza iyo sidii loo sii deyn lahaa dhamaan la haystayaasha iyo in la yareeyo dhibaatada dadka reer Falastiin booqashada Blinken ee gobolka ayaa ku soo beegantay maalmo kadib markii uu ku shishiiday hoggaamiyaha xafiiska siyaasadda ururka Hamas Yahya Sinwar dagaalka dhana askarta Israa'iil oo ka dhacay magaalada Rafah ee koonfurta Mareykanka Gaza dhanka kale madaxweynaha Iran Mas'ud Bashashqiya ayaa wacad ku maray inay jawaabta ku haboon ka bixi doonaan weerar kasto Israa'iil ku soo qaado wasiirka arrimaha dibadda Iran Abbas Araqchi ayaa sidoo kale ka digay weerar military oo lagu qaado xarumaha nuclearka Iran iyadoo qatarteeduna tahay dambi weyn oo ay tahay in lagu daba galo golayaasha caalamiga wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa tilmaamay dhammaan dalalka gobolka uu ku wargeliyay diidmada ay ka qabaan weerar kasto lagu qaado Iran iyo xarumaha nuclearka wuxuuna sidoo kale yiri dhammaan saaxiibadeena waxay noo xaqiijeen in dhulkooda iyo hawadooda aan loo adeegsan doonin weerar lagu qaado Iran waxuu tilmaamay in Iran ay si dhow ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada Mareykanka ee gobolka hadii ahaan lahayeen badda iyo hawada isagoo Carabka ku adkeeyay in xaaladda Gaza iyo Lubnaan ay tahay mid musiibo ah loona baahan yahay in la soo afjaro gardarrada wuxuuna sheegay in suurtagal tahay in dagaalku ku faafo gobolka oo dhan ugu dambeyntiina maxkamad ku taala dalka Peru ayaa ku xukuntay madaxweynihii hore dalkaasi Alejandro Toledo 20 sano iyo 6 bilood oo xarig ah kiis la xiriira musuqmaasuq malaayiin dollar oo la luush ah oo la siiyay shaqaalaha dawladda ee kale maamulka ayaa ku eedeeyay Toledo oo 28 jir ah inuu lacag dhan 35 milyan oo dollar la luush ahaan kaga qaatay shirkad dhismo oo laga leeyahay dalka Brazil lacagtaasi uu ku beddeshay inuu u ogolaado shirkada in la siiyo qandaraasi wadooyin laga dhisayo dalkaasi maxkamadda sare ee qaranka ayaa soo saartay xukun ka dib sanado badan oo murun sharci ah ku saabsanaa suurtagalnimada in xukun lagu rido Toledo oo Peru xukumayay 2010 ilaa 2006 gudahan badawadiyal warkeed ka daawaneysan TV-ga Soomaali Cable ay kaga imaanay xaruntu ku leeyahay Muqdisho waanagaynta aniguna macaar doofaa ayaa idin warramay warkan war lacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sida iyo amaana Allah.